geeska kalena wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya xasan xundube jimcaale oo goor sii horeysay uu sheegay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble inuu xilka ka qaado una magacaabay xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur xilkaasi ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey aysan ahayn mid sharci ah islamarkaasina ay tahay mid wax aanan dhicin oo kaleeto ah falastiin axmed iimaan ayaa haddaba wasiir xundube ka wareysatay xilka qaadista iyo sidoo uu arko marka hore waa salaaman tahay adigii v o eda dhammaan iyo ummadda soomaaliyeed. Anigu runtii ra-iisul wasaaraha waxaan isku dhaarsan isku ogeyn waddanka in dhibaatada laga saaro oo qalalaasgelin saasaan ka wada shaqeynaynay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii aada iyo aada ula shaqeeyey oo aana dhicin haba yaraatee inaan wax hawla isaga hornimid. Haddana waxaan isku ogeyn inaan qalalaasada ma waddanka lagu celin, dee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadista lagu jiro maa doorashadii bilaabatay xilli xil laiska qaado ma ahe, waa xil qabay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaadhsiino dadkii mudnaay. Ma aha xilligan marka runti waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaruhu wixii laysku ogaayne oo ka baxay waddankana dib qalalaaso u geli u hayo aan loo baahnayn. Kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo niyad wanaagii iyo inaan hore u soconana burburiyey ayaan u arkaa, mana aqaano talada noocaas cidda kula talisay anigu ma garanayo. Marka maxaa isleedahay waa ay keentay in ra-iisul wasaaruhu xilligan uu qaato go-aankaasi? Ra-iisul wasaaruhu waxaan kula talin lahaa wixii aan isku ogeyn oo aan hore u guushiinay oo aan isku dhaarsanay ee ahaa in waddanka qalalaaso dambe aan lagu celin oo la wada shaqeeyo annagoo weliba waxyaaba badan oo tabashaa ka qabnay dhinaciisa oo wasaaradihii shaqadoodii iyo wax badan oo kamida aan aaminsannahay in prime ministerka iyo xafiiskiisu ay ayagu shaqooyin badan oo wasaaraduhu lahaayeen ay xafiiska prime ministerku qaatay iyo asagu ay qaateen oo ay qarsoodi ahayn oo prime ministerku oo go-aansaday inuu wasaaradda amniga ka boodo oo wiraataliyaasha booliskan toos ula macaamila oo wasaaradii amniga kale ee maamul goboleedada uu ka boodo oo wiraataliyaasha booliska maamul goboleeda la macaamilaya. Waxaasoo dhan aan ka inda laabanay annagoo danta qaranka fiirinayna annagoo isla qalalaasi u abuurmin ayaan ka inda laabanay, waa la shaqaynaynay. Haddana inuu maanta keligiis go-aan iska gaaro oo qalalaasi dib noogu celiyo marna kuma raacsanin, waxayna xumeynaysaa wada shaqayntii iyo geedi socodkii nabadda. Wax sharciyana ma aha runtii. Waxaan aada uga xumahay in prime ministerku uu runtii uu dib u socodnimo hawl aan u aragnay inaa dib noo celiyey inuu hadda dib u bilaabo oo habeen walbaba uu qof cusubaan shaqa ka qaado iyo uu keeno xilli shaqa layska qaadana ma aha. Waa xilli loo baahan yahay in la gaarsiiyo ummadda soomaaliyeed ciddii ay doorato. Marka waxuu dhiibalay hasa gaarsiiye ahay. Marka ma aqbalaysaa xilka qaadista oo xilka ma wareejinaysaa? Wixii aan sharci ahayn wuxuu hadaysan sharci ahayn ayagoon dhicin lamid yihiin. Ma waxaad leedahay ra-iisul wasaarihii shalay magacaabay maanta xilkaygama qaadi karo, maxaa sharcihi u cuskanaysaa? Waxaan u cuskanaynaa ra-iisul wasaaruhu uqoliyiisa wasiirada ayuu hadda ka hor kulmiyey. Waxau yihi xilli kale guuraha lagu jiraa oo doorasho la gelaayo, agaasimayaasha iyo waaxyada iyo agaasimayaasha guud iyo cid xil laga qaadi kara ma lahu yihi asagu. Haddii marka sidaas tahay sharciga annagana qabanaya asagana qabanaa, sharciga anaga noo diidaya inaan agaasimayaasha iyo agaasimawaaxyada iyo dadka naga hooseeya aan sharci xilka ka qaadno noo diidaya ayaa asagana u diidaya. Marka prime ministerku keligiis waddanka sharci kama aha, ee waxa asagu ugu dhaqaya asaguna ku dhaqmaa looga baahan yahay. Marka wasiir, ma aragtaa in dowladda hadda ay laba garab u kala jabayso oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la aadaayo xilli doorashona lagu jiro, saameyn intee la-eg arrimaha doorashada ku yeelanaysaa khilaafyada hadda taagan? Waxaa waaye qalalaaso hore la galay, wada shaqayna uga soo gudubnay, hadda hore inaan u soconna u baahnayn inuu asagu keligiis go-aan gaaro ee markaas uu habeen baqofa xilka ka qaaday yidhaahdo weliba aanuwa ayadoo la og yahay inaan bilow iyo dhammaad aan la shaqaynayo oo aanan marna aanan tala isaga horimaan iyo shaqo weliba waxaas lidhaar inuu caawa bar intaadana u yeeray wasiiro oo yihi xasan asagaa yidhi xilka halaga qaado wasiiro u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi xasana xundube wuxuu ugu yidhi xilka aniga waa iga bis, taasina wax ka jira ma jiraan. Caafimaadaan soo aaday waana u sheegay inaan caafimaad ku maqanahay, waan u sheegay waana fasaxna waa isku ogeyn.
وانا اسوغين سيدا درتيد وحواي وح ان كويري مجران قطب طلبات وحواي هدي انو حلك انو ان روا ان ان قطب وانا اس عسيلي كرا مركا برايم منستر كوحا لوغا باهاي هاي ان او مسؤول واي وح او شيغا ين اي وح سحا نقضان وحا لوغا باهاي هاي دقان شرعي استغو اوليا كو دقمو انو استغو كو دقمو لكن وحسينا انو كليجيس استغو ودن شرعي هاي انتا كدا اينا شرعي هاي وحسينا مجران او كوري هوس عد او احترام مايو ay san jirin wax kaliya siinaa ma jiraan dastuurka loo kala dambeeyaa sharciga loo kala dambeeyaa marka ra'iisul wasaaruhu waxa laga rabaa in korna waa laga jiraa hoosna waa laga jiraa oo dadka ixtiraamo oo la tashado go'aanada hadda oo qaata oo dhan oo ka qaata yani wasaaradda arrimaha qusay wasaaradda cid oo kala tashado ma jirto cid wax weydiiyo ma jirto taasina waxa waaye waxaan uga indha laabadeen anagu isla wadanka dhalaasa cusub ee dhibaato cusub iyo san jirin hal halagu caawiyo wixii suuragal asaasan ku socona laakiin hadii hadda ay dhacday in oo garabsiintii iyo dalabashadii oo u bedelay inuu qofku doono dardaro waxaasi wax socon kara maaha taasii waxa uu ahaa wasiirka xilka laga qaaday Xasan Xundube Jimcaale oo isagu diray xilka qaadistaasi lagu sameeyo u waramayay Falastiin Axmed Iimaan geeska kalena wasiirka amniga dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo goor si horeysay uu sheegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu xilka ka qaado una magacaabay xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur xilkaasi ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyay aysan ahayn mid sharci ah isla markaasina ay tahay mid wax aanan dhicin oo kaleeto ah Falastiin Axmed Iimaan ayaa hadaba wasiir Xundube ka wareysatay xilka qaadista iyo sidoo uu arko asalaamu alaykum salaamta aadiga ee VOA dhammaan iyo umada Soomaaliyeed aniga runtii ra'iisul wasaaraha waxa isku dhaafsan isku ogeyn wadanka in dhibaatada laga saaro oo qalalaasay in tigelin saasa ka wada shaqeynayne anuuna waxaan ka mid ahaa dadkii aad iyo aad ula shaqeeyay oo aan dhicin haba yaraatee inaan wax hawla isaga hornimid haddana waxaan isku ogeyn inaan qalalaasada wadanka lagu celin ee xilligan hadda lagu jirana maba ahaba xilli xilka qaadista lagu jiro ma doorashada bilaabatay xil la iska qaado ma ahee waa xil abay in la wada shaqeeyo si xilka aan u gaarsiino dadkii mudnaay maahane ma aha xilligaan marka aroogti waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaruhu wixii la isku ogaayay oo ka baxay wadankana dib qalalaasa u geliyo hay aan loo baahnayn kalsoonidii iyo wada shaqeyntii in iyo wanaagii iyo inaan hore u soconanay burburiyay ayaanu arkaa mana aqaano talada noocaas ah cidda kula talisay anagu ma garanayo marka maxaa isleedahay waa ay keentay in ra'iisul wasaaruhu xilligan uu qaato go'aankaasi ra'iisul wasaaruhu waxa uu talaa wixii aan isku ogeyn oo aan hore ugu heshiinay oo aan isku dhaarsanay ee ahaa in wadanka qalalaasadanba aan lagu celin oo la wada shaqeeyo annagoo weliba waxyaabo badan oo tabasha ka qabnay dhinaciisa oo wasaaradihii shaqadoodii iyo wax badan oo kamida aan aaminsanahay in bare ministerka iyo xafiiskiisu ay ayagu shaqooyin badan oo wasaaraduhu lahaayeen ay xafiiska bare ministerku qaatay iyo asagu ay qaateen oo ay qarsoodi ahayn oo bare ministerku oo go'aansaday inuu wasaaradda amniga ka boodo oo wiraatayaasha booliska toos ula macaamila oo wasaaradda amniga kale ee maamul goboleedada uu ka boodo oo wiraatayaasha booliska oo maamul goboleedada la macaamilaya waxaa soo dhanaanka inda laabanay annagoo dan taqaranka fiirinayna annagoo isla qalaasi oo abuurmin ayaan ka inda laabanay waa la shaqeynaynay haddana inuu maanta keligiis go'aan iska gaaro oo qalalaasi dib loogu celiyo marna kuma raacsanin waxayna xumeynaysaa wada shaqeyntii iyo geedi socodkii nabadda wax sharciyana ma aha runtii waxaan aada uga xumahay in bare ministerku oo runtii oo dib u socodnimo waxo awl aan u aragnay inaan dib noo celiyo inuu hadda dib u bilaabo oo habeen walbaba oo qof cusubaan shaqa ka qaado iyo oo keena xilli shaqa la iska qaadana maaha waa xilli loo baahan yahay in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed ciddii ay doorato marka wax u giiba leh hasa gaarsiiye ahay marka ma aqbalaysaa xilka qaadista oo xilka ma wareejinaysaa wixii aan sharci ahayn wuxuu haddiisa sharci ahayn ayagoon dhacay la mid yihiin ma waxaad leedahay ra'iisul wasaarihii shalay magacaabay maanta xilkaygama qaadi karo maxaa sharciga uu cuskanaysaa waxaanu cuskaynaa ra'iisul wasaaruhu qoliisa wasiirada ayuu hadda ka hor kulmiyey wuxuu wari xilli kale guuraha lagu jiraa oo doorasho la gelayo agaasimayaasha iyo waaxyada iyo agaasimayaasha guud iyo cid xil laga qaadi kara ma la wiraasa
haddii marka sidaas tahay sharciga anigana qabanaya asagana qabanaa sharciga aniga noo diidaya inaan agaasimayaasha iyo agaasimawaaxyada iyo dadka naga hoosay aan sharci xilka ka qaadno noo diidaya ayaa asagana u diidaya marka bare ministerku keligiis wadanka sharci kama aha ee waxa asaga uu nagu dhaqaya asagana ku dhaqmaa looga baahanya marka wasiir ma aragtaa in dowladda hadda ay laba garab u kala jabayso oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii la aadaayo xilli doorashona lagu jiro saameyn intee la-eg arrimaha doorashada ku yeelanaysa khilaafyada hadda taagan waxaawaay qalalaase hora la galay wada shaqaynaa uga soo gudubnay hadda hore inaan usoconna u baahnayn inuu isagu keligiis go-aan gaaro ee markaas uu habeen baqofan xilka ka qaaday yidhaahdo weliba aanuga iyadoo la og yahay inaan bilow iyo dhammaad aan la shaqaynayo oo aanan marna aanan tala isaga horimaan iyo shaqo weliba waxaas lidhaar inuu caawa bal inta haddana u yeeray wasiiro oo yidhi xasan asagaa yidhi xilka ha leega qaado wasiiro u yeeray markaasu wuxuu ku yidhi xasana xudbe wuxuu ugu yidhi xilka aniga waa iga bis taasina wax ka jira ma jiraan caafimaadaan soo aaday waana u sheegay inaan caafimaad ku maqanahay waan u sheegay waana fasaxna waa isku ogeyn waana is-ogeyn sidaa darteed waxa waaye wax aan ku yidhi ma jiraan qodobka labaad waxa waaye haddii anugu xilka anugu aan rabo inaan ka tago anaa is-casili kara marka bareen ministerka waxaa looga baahan yahay in uu mas-uul waaye waxa uu sheegayana ay wax saxa noqdaan waxaa looga baahan yahay dhaqanka sharciga asaga owliya ku dhaqmo inuu asaga ku dhaqmo laakiin wax siinaya inuu keligiis asagu waddanka sharci yahay inta kale ayna sharci ahayn wax siinaya ma jiraan oo kor iyo hoos cid uu ixtiraamayo aysan jirin wax keligii siinaya ma jiraan dastuurkaa lagu kala dambeeyaa sharciga lagu kala dambeeyaa marka ra-iisul wasaaru waxaa laga rabaa in korna waa laga jiraa hoosna waa laga jiraa oo dadka ka ixtiraamo oo la tashado go-aanada hadda oo qaatay oo dhan oo ka qaatay yacni wasaaro arrimo quseeya wasaaradda cid uu kala tashado ma jirto cid uu wax weydiiyo ma jirto taasina waxa waaye waxaan uga indhalaabanayna annagu isla waddanka qalaase cusub ee dhibaato cusub iyuusan gelini bal ha lagu caawiyo wixii suuragala saasaan ku socona laakiin haddii hadda ay dhacday in uu garabsiintii iyo indhalaabashadii uu u bedelay inuu qofku doono dardaro waxaasi wax socon kara maaha kaasi waxa uu ahaa wasiirka xilka laga qaaday xasan xundubey jimcaale oo isagu diday xilka qaadistaasi lagu sameeyo u warramayay falastiin